madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa Khamiista booqan doona Ruushka si uu madaxweynaha dalkaasi ula xaajoodo xiisadda sii kordheysa ee ka taagan Syria. Waxaa sidaasi maanta sheegay xafiiskiisa. Madaxweynaha oo booqasho hal maalin ah ku tagi doona Ruushka 5 bisha Maarij. Waxaa sidaasi bayaan ku yiri madaxtooyada Turkiga. Turki ayaa xaqii xaqiijiyay inay dawladdu bilowday hawlgalo military oo ka dhan ah ciidamada Syria ee Ruushku ay taageerto kadib isku dhacyo xoogan oo ka dhacay gobolka Idlib. Ankara oo taageerida dagaalyahanada Islaamiga ah ee gobolka ayaa 19 askari oo Suuriyaan ah ku dishay duqeymo ay ka fulinaysay diyaarada aan cidina wadin axaddi, waxayna soo riday laba diyaaradood oo maamulka Syria ay leeyihiin. Hase yeeshee waxaa ka go'an inay ka fogaato isku dhacyo toos ah oo dhex mara iyada iyo Moscow oo ay wadaagaan xiriir ganacsi iyo mid military oo weyn. Xiisadan hadda taagan ayaa ka dartay toddobaadkii tegey kadib markii 34 askari oo Turkish ah lagu dilay duqeymo cirka ah.